بسم الله الرحمن الرحيم دمان مدحدا يا جعستدا halka joogta wa salaamantiin maalin wanaagsan alhamdulillah rabbil alamin waxay noo tahay maanta maalin kale oo ay gabagabeynayno oo arkaan ku soo bandhigayno go'aamadii iyo heshiisyadii ku saabsanaa maalgashiga dhismaha dekedda hobyo waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daalashikeedii dekeddii goobtii loo asteeyey halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii hobyo ee dhismaheeda la bilaabay meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 2.10 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey ciddii ku jirta cabir ka samaysay dhisme ka samaysay laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc waana ka baxaysaa cid loo ogol yahay ma jirto oon dekedda ahayn halka waxaa taagan guddigii gacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda hobyo loo xilsaaray laga bilaabo saacaddan ku wareega 2.10 kilomitir oo 5 kilomitir u degta dhammaan hay-adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan dhowrtaan ciddii soo gasha ama ku xadgudubtayna sharciga lala tigsado ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhisme hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacadda sharciga guddiga sharafta leh gacsatada sharafta leh ku wareega dhulkaas mar kale waxaan leenahay waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda hobyo reer galmudug soomaali iyo ajnabi ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka ma u furanta adigaana mas-uuliyadda qaaday meeyarka degmada hobyo iyo ku-xigeenkiisa maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay-adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka degmada waxaa sidoo kale soo samayn doonaa jirafka xuduudaha xiriirka la leh dekedda go'aamo qoraal aan kasoo saari doonaa iyadana siday tahay ayaa lagu dhaqmayaa haddii la yidhaahdo waxaa sidoo kale deegaanka reeban dekeddii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo sbaceka dekedda aan rabno darteed aan uga soo baxnay inay dad degaan waa dekeddii hore wixii dowladdu ugu talagashay ayaa lagu qabanayaa oo noqonaysaa cid degaysa ama cabiro karta ama imaan kartaa ma jirto meeyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasay qabaan iyo hay-adaha amniga hawl wanaagsan shaqo wanaagsan guul baan isu horjeedaynaa oo isu hambalyeynaynaa meelaan joognaba laga bilaabo saacaddaas guddiga ganacsada sharafta leh oo guddoomiye u yahay guddoomiye cabdicali waxaad u fasaxan tihiin haysatiin amarkii iyo barmishinkii dowladda galmudug ee lagu asteeyey dhulkaas shaqadiina hore u bilaaba sidaa ugu talagasheen allah idin guuleeyo allah wada guuleeyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash waxaan rajaynaynaa dekeddii hobyo u adeegta galmudug